gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada soomaaliya mudane siciid cilmi rooble ayaa ka xog warramay faa'iidooyinka ay dadka iyo dalkaba u leeyihiin dhismaha waddooyinku. waxaanu sheegay inay dhismaha waddooyinka soomaalilan ay sahli karaan horumarka, ilbaxnimada, kobaca dhaqaalaha iyo socodka bulshadaba. xildhibaan siciid waxaanu ka hadlay xeerka horumarinta waddooyinka soomaalilan ee dhowaan golaha wakiiladu ay ansixiyeen isla markaana madaxweynuhu saxeixay, waxaana uu yidhi xeerka waxaa keentay baahi aan ina haysata loona calwaayay loona adduun waayatay ya okay. jidadkeena yaraa inu mari jireen 4 sanadood bay jidadkaasi jireen. gawaadhida loogu talagalay 6 tan bay ahayd. maanta waxaa maraya 4 tan baa maraya. jidkeena maalinba siduu xunaya roobkuna helayay wuu dhammaaday. maalin walba geeri baa dhacday, shib baa dhacay. reer Soomaalilandu 3 sanadood iyo dheeraad bay xukuumaddaasi jirtay. nus doolarka iyo allahuma sali cala maxamed iyo 5 dollar ee gawaarida yaryar la saaray 6 bilood ya iyo neefka la saaray 14 kilo geela ah ee 1,500 dollar ama ka badana bbc iyo neefka adiga ah ee 3,500 la saaray ayaa 3 barkaaba la saaray. waxay maalintan mushaarka ku dhinay inaan nalaado wad mushaar baynu haynaa maya soo khasradu faaruq maaha baryaal intaynu saarno wax okay. darajo kastaa maanta la bixiyey waxay leedahay mushaar. qofka kii xidig la siiyey ha moodin in mushaarkiisa uu qaadanayo xidigta guunu ku leeyahay. kii 1000 la siiyey guunu ku leeyahay. hadday 5,000 ay ahayn ciidamadeenu ama 20 ku yihiin 2/3 3 dollar oo 2 dollar baana qaatay darajooyin. waa mushaar kordhin 2 oo soo fursay okay. faaidaas markay timi qasabna ay noqotay doorashadiina dee muddo yar ka hadhay annana doonayno dee sal calee deehankayagu dee taagan yahay waxqabadkayina ku darsada bay noqotay ta sidan waxaa u qaban karaa intaa rag baa yidhi customaska siiya sigaaradii waxaa ya dee intee sigaar ka soo gasha dalka ma ka fayn kartaa. midda labaad waxa weeye gobol dhan baa inaga go-doona. galbeed buu ku warwardhay, iskuulladii buu ku warwardhay, jaamacadii buu ku warwardhay, laamiyadii buu ku warwardhay. isagaaba kiisii samaysanaya gobollaa jira aan jaamacada lahayn, aan laamiya lahayn, aan laba gaari karin oo go-doona oo Soomaalilanda. yaa u miciina kuwaa sanaag baa ka mid oo dalka nus marka laga dhigo nus ayado inana waynu ku warwaran. taa lafteedu qasab bay noqotay dalkii dee la kala go'naan maaye in la gaaradii ballanqaadka kulmiyana ugu jirta. maantaan ceergaaba tagnay. intaasi kadibna xildhibaan siciid waxa uu tilmaamay in xeerkani uu guud ahaanba maray jidkii sharci ee loogu talagalay. sidaasi awgeedna xildhibaanku waxa uu jawaab ka bixiyey eedaha ay xeerkani u soo jeediyeen axsaabta iyo siyaasiyiinta mucaaridka ahi. waxaanu yidhi ucud iyo wadan weyn weli may kobcin, weli xisbiya kobcay maaha. waxaa maanta loo baahnaa horta intaanay horta weerar gelin ya oo aanay dee sal calee dee le waanu aamusnayna waanu hadli doonaa waanu isdifaacay doonaa ummadda waanu la hadli doonaay mala waxaynu moodeen cidle intaanay weerar gelin inay isdhisaan bay horta iyagu dib ay isugu noqdaan. markaad doonaysa inaad cid wax ka sheegtid horta adigu dib isugu noqo isa soo dhis ya adoon adigiiba dhisnayn oo adigiiba aan iska warhayn cid kaled waxbaa ka sheegan soo dhis anagu waanu soo dhisan waanu dhacnay weliba markaasaanu ka kabanay markaasaan haddana 10 dambe macaalad ahay ya sidaasa midnimaan ku socon. xildhibaan siciid cilmi rooble waxa uu ummadda Soomaalilan kula dardaarmay inay hantidooda ay dalka u huraan oo ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay ee sharciga ah maadaama buu yidhi bixinta cashuuruhu ay halboolo u yihiin dowladnimada